halkan waa warbaahinta City waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida iyo Umar Guux qodobada caawa waxaa ka mid ah maamulka gobolka Bay oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka kulan kula qaatay Baydhabo gudoomiye Cabdi Xaashi oo sheegay in madaxweyne Farmaajo kulamo uu la lahaa uu kaga baxay maamulka degmada Xamarweyne oo tababar u soo gabagabeeyay dhalinyaro halkaas tababar ku qaadanaysa iyo wararkii ciyaaraha ayaad ku daban doontaan kuna dhageysan doontaan wararkeena dunida ee ku soo dhawaada iyaga iyo intaas ka faahfaahsan marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa gobolka Bay halkaas oo uu ka dhacay kulan u dhaxeeyay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo maamulka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo kan gobolka oo ay kaga wada hadlayeen xaaladda guud ee amaan ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Bay. Kulankan ayaa ahaa mid isbarasho ah waxaana ka qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laamaha garsoorka iyo qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka markii uu soo gabagabeeyay kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Bay isagoona sheegay in kulanka diirada lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud maadaama uu yahay gudoomiyaha cusub isla markaana laga doonayo bulshada ay ka sugayaan in amniga guud ee gobolkaasi Bay uu sugo kana qayb qaato howlaha dib u dhiska ah ee laga wado deegaanada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyo qorshaha geeka kulankan ahay, kulan aad iyo aad muhiim ah, iyo ahay waqti badan la qaadanay, aadna waxaan ku qayb galay ujeedadisna walaanka muhiimsan isbarashadaas iyo xogtaas ahayti. Marka may fadaane haddii Ilaahay erro maadaama maamulka cusubnaa in gobolkuna ana inuu shaqo bilaawno horan socono bulshadaas in adeegidii unaan ku daalna walaalo wali la qabado koro bulshadaas lan qabado koro una dadaal badan iyo waqti badan gelina waa gudoomiyaha gobolka Bay dhinaca kalena gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo kulan la lahaa uu sheegay in iyaga oo aanan waxba ka hadlin saxaafaddu ay kala hore baahisay in laga heshiiyo arrimaha kuraasta gobolada waqooyi oo uu sheegay in muran badan uu ka taagan yahay gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in uu u tagay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo halkii ay ka wada sugayeen inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinkana uu u kaxeeyay dhinaca iyo sidoo kale Villa Uganda oo uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kulan kula lahaa safiirka waddanka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya hase yeeshee fiid dambe waa fiidkii hore ee saxaafaddu ay baahisay muuqaal isaga iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Farmaajo oo isla socda heshiis ay ku gaareen Villa Soomaaliya waa sida uu sheegay arrintaasi meesha kuma jirin kolku nagu soo noqday wuxuu yidhi safiirka Turkiga ayaa ballan kula leeyahay Villa Uganda marka waanu lugeynaynaa oo halkaasaynu tegaynaa halkaasaynu warkeenna ku kala qaadanayna albaabkii aan ka soo baxnay waa lix mise shan cameraman oo meesha jooga baabaaba waanu lugeynay saddexdayadii oo wada socotuu dhexda ku jira madaxweynuhu ilaa Villa Uganda aan ku tagnay markaan tagnay fadhiisannay ee haddana kolkaanu fadhiisannay sawir nagu qaadeen baan in madaxweyne dadkan wariyaashan kameerooyinka waaweyn wata eenan aqoonin maxay waa wariyaashii madaxtooyadu intaa markii ay dhacday waxa la yaala wax heshiisa iyo waxaanu gaarnay midna ma jirin waa ku kala tagnay waxaan arkayaa fiidkii telefishinka saddexdayadii oo lugeynayna oo soconna oo la sheegayo inaanu heshiinay dhinaca kalena gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in kulamadii kala duwanaa ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ay la qaadanayeen ay ahaayeen kuwa isagu looga soo horjeeday isla markaana go'aan uu kala hore soo saaray lagu qaadacay waxaana uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble mas-uuliyadda doorashada isagu saarantay ase yeeshee looga baahnaa inuu isagu wada tashi la sameeyo guddiga doorashooyinka ee loo xilsaaray kuraasta gobolada waqooyi ee Soomaaliland Prime Minister ka afkiisa ka soo baxay waxa weeye kolkii arrinta aan u geeyay inuu arrintii intuu falanqeeyo uu ka keenay jawaab ahayd wuxuu u yeertay afartii
حبنوت هذا ورشوين كان أنا قم بجاهبي وحكويلي أنا جا كم مسؤولة دور الشذا اتكلا أو وحكولي ما جرت وركا قبل كبنادر يعني كوجد جرنا يساحب يالقدومي هذا قم دحمر وينه قبل كبنادر أيها إسوع وحى وتابروس وحري دلني يرو لا تبرر يه قبوجين تكلون كه أو ملوك لدبنا وضمد الدرس كه لودو فيو بحقيب كه تابر كان أو بحين إسرائيل كسرعته عندما تليانجا أو إن مدة كسرنا يجون ولي بجانك جيست تابر كان يسدي دلني يردن ليسو كين لها وحنا أنت أذكرت بربعين تلاها الله عبد القادر محمد عبد القادر قدوميها دقم ده حمر وينه قبل كبنادر مركو تابر كاسي soo xiray kadib na sheegay in muhiimad gooni ah uu u lahaa dhalinyarada ku dhaqan degmada Xamarweyne waxaan u mahadceliyay ciidamada talyaaniga in anoo ku hadlayo maamulka magaca maamulka degmada Xamarweyne waxaan aad ugu faraxsanahay in codsiyadii ahaa in haweenka shaqo awr loo sameeyo maanta ay wax badan ka hirgashay oo halkaan aan ugu jeedno dhanka kale hadii aan eegno wararka caalamka saaxiibyaal ismaamulka Tigray waxa ka socda dagaal u dhaxeeya ciidamada federaalka ee Itoobiya gaar ahaan magaalada Maqale oo ay dhaban kala wareegeen ciidamada federaalka ee Itoobiya oo iyagana dhaban qabsaday waxana ay sheegeen oo waliba dagaalkaas waa saraakiish sare ee ismaamulka Tigray in dagaalku uu socdo welina ay jiraan qasaarooyin kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray ciidamada federaalka iyo sidoo kale kuwa kale ee TPLF iyagu dib u qabsaday magaalada caasimada oo ahayd ismaamulkaasi Tigray wararka ayaa sheegaya in shacab fara badan oo dhowr ah oo ismaamulkaasi ku sugnay barakeen ismaamulka amxaarada isla sidaasi oo kale iyagana dagaaladu saameen ay ku yeesheen iyadona waddanka Itoobiya xilligan uu wajahayo xaalado dagaal sokeeya oo Abiy Ahmed dawladda uu hoggaaminayay ku qaaday ismaamulkaasi Tigray qaarkood qaxootigu waxay galeen wadamada Suudaan iyo sidoo kale Eritrea oo iyagu daris la ah waddankaasi Itoobiya si ay magangelyo uga helaan isla markaana qaramada madaweyne ay kala hor u shaacisay in qaxooti fara badan oo ismaamulkaasi Tigray ka socda ay galeen wadamada Eritrea gaar ahaan waddankaasi Suudaan oo isagu markaasi magangelyo sidaasadeed qaarkood mas'uuliyiinta ismaamulkaasi ay u galeen ilaa iyo hadda dagaalku waa uu soconayaa dawladda federaalka ee Itoobiya uu hoggaamiyo Abiy Ahmedna wax waraw ay ka soo saartay ma jiro asay heshay waxaan eegi doonaa halka ay ku dambeyn doonto xiisada halkaas ka taagan iyadoona dawladaha federaalka gaar ahaan ismaamulada ay iyagu diyaar u yihiin gacansiinta Abiy Ahmed oo ah hoggaamiyaha waddankaasi Itoobiya wararka ciyaaraha hadii aan eegnaa saaxiibeyl inkastoo wali ay furmeen horyaalada kala duwanaa ee Premier League Serie A iyo sidoo kale kuwa kale oo dhowr ah oo kanimid ah shanta horyaal ee qaarada Yurub waxaa jira suuqa kala iibsiga ciyaartoy waaweyn oo kala wareegaya Jack Grealish oo isagu Aston Villa u joogay ayaa u wareegay dhinaca iyo kooxda kubada cagta ee Man City halka ciyaaryahankii sida weyn loo wada sugay ee Lionel Messi qandaraas uu u kordhiyo kooxdiisa Barcelona oo fashilmay isla markaana uu gabi ahaanba kooxda kubada cagta ee Barcelona uu isaga tagay madaxweynaha waddankaas ama madaxweynaha kooxda kubada cagta ee Barcelona ninka lagu magacaabo Laporte ayaa sheegay in Messi uu jeclaan lahaa inuu ku biiro kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain iyadoona wada hadallo ay la sameeyso kooxda Paris hase yeeshee warar kale ayaa jira oo iyagana xoojinaya in kooxaha kala duwan ee Premier League ka ciyaara gar ahaan Liga 1 Faransa ay bixin karaan lacagaha ay kula wareegayaan Lionel Messi dhammaan taageerayaasha kooxda kubada cagta ee City ayaa iyagu ka qoomameeyay kadib markii Jack Grealish ay la wareegeen saxiix xadigan ee Barcelona uu ciyaaray Lionel Messi lagu magacaabana oo sanayshiis u saxiixan oo Barcelona uu ka soo tagay ay ku fiicnaan lahayd in kooxda kubada cagta ee City markaasi ay la soo wareegto saxiixa City waxa weli u koorgalid ugu jirtaa kooxda kubada cagta ee Tottenham oo ay kala soo wareegayso ninka lagu magacaabo Harry Kane oo isagana diidan inuu ku sii nagaado kooxda Spurska isla sidaasi oo kale waxaa jira ciyaaryahanno kale oo dhowr ah oo ilaa iyo hadda kooxaha kala duwan ay doonayaan oo waliba kuwa Premier League sida weyn ay u kala wareegsanayaan wixii ku soo kordhay barnaamijyadeena wararkana soo aadan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibeyl gudana intaas ayaan jecelnahay in ku hakiyo aniga Cumar Guuxa ayaa soo saaray wararka dunida halkan idin kala socodsiinaya kamerada mahadarkay ayaa ka qaabeynaya inta aan ku kulmi doono wararkankiisa xigana xarid kaga tageyna isma dhaafna